kale ku hadli karin afka dhalinyarada afka odayaasha guud ahaan garxajis magaciisa cid qoray ku hadli kartaa inay tahay gudiga guud ee garxajis aqliga saliimka ay ku hadleen waayeelka beesha garxajis waanu qaadanay waanu taakiidinaynaa waa beesha lixda gobolba degta waa beel 1500 ka badan baa dalka ka ee hadalkeeda iyo go'aankeeduna saameyn weyn mugeyska afrika ku leeyahay go ah gudoomiyaha gudida dhalinyarada garxajis kuna hadlaya afka dhalinyarada waxaanu halkan shir saxaafadeedkan u qabannay inaannu si mug iyo miisaan leh u taageero go'aankii shalay ka soo baxay gudida guud ee garxajis waxaanu ku taageersanahay qodobadii ay soo saareen guud ahaantood waxaanu u taageerinaa si mug iyo miisaan leh waanu ku raacsanahay ka dhalinyar ahaan waanuna taageersanahay sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa inaan cid kale ku hadli karin afka dhalinyarada afka odayaasha guud ahaan garxajis magaciisa cidda qoray ku hadli kartaa inay tahay gudida guud ee garxajis iyaga ayaanu taageersanahay ciddii kale ee iskaga hadasha waa cid aanna metelin lamana meteli karaan qodobada odayaasha gudideed oo soo saareena si mug iyo miisaan leh ayaanu u taageersanahay una barbar istaaganahay guud ahaan dhalinyarada garxajis meel walba ay joogto dal iyo dibid iyagaana metela waxay yiraahdaan iyo halkay shalay dhigeen ayay taallaa maanta waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah garxajis bari inaanu ka hadallo go-aankii shalay ka soo baxay gudida garxajis gudida garxajis horta garxajis oo dhan iyadaa matisha cid ka daba hadli kartaana ma jirto go-aanka ay soo saareenna sideedaasaanu ku qaadanay waa marka labaadee gobolka sool arrinta ka socda iyo dhibta haysata waa ka taxsiideynaya laakiinse waxaan leeyahay muuse nin la aamini karo maaha oo maanta haddaa arrinkaa gashaan biruu idinkaga baxaya nimanka kale ee saaq baan la hadlayaa waxaanu taageersanahay oon halkan isugu nimid gudidii guud ee garxajis go-aamada ay soo saareen gudidaasoo annagana matasha waxaanu halkan shirka jaraa'id u qabannay aqoon-yahankii gobolka sanaag ee beesha garxajis waxay kulankan maanta isugu timi oo doonaysa inay ku ta'kiidiso gudidii garxajis go-aamadii shalay ka soo baxay inaanu taageero inaanu sii xoojinno aqliga saliimka ay ku hadleen waayeelka beesha garxajis waanu qaadannay waanuna ta'kiidinaynaa waana sii xoojinaynaa waxaan taageeraynaa gudidii guud ee garxajis go-aankii 5 qodob ay soo saareen si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa waxaanu kaloo sheegaynaa cid kaloo afka garxajis ku hadli karta oo na matashaa ma jirto aan gudida ahayn marka ugu horeysa waxaanu dhammaantay oo aada u taageersannahay oo soo dhoweynaynaa waxa weeye go-aanadii beesha garxajis ay shalay ku gaadhay runtii beesha garxajis oo beesha ugu ballaadhan dalka waa beesha lixda gobolba degta waa beel 1500 ka badan baa dalka ka ah hadalkeeda iyo go-aankeeduna saameyn weyn mugeyska afrika ku leeyahay marka beeshaas go-aamadii ay gaadhay aad iyo aad baan u taageersannahay waanu nala qabnaa waanuna soo dhoweynaynaa qodobka labaad waxaanu xanuunka la qaybsanaynaa iyo dulmiga ku dhacay gobolka sool waw asbuulkiisu fiican saaxiib wadkeeshi sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa